الله وبركاته أخيارتها ودا نجدا ونيساي كسر ودا ورك عالم كويدين كيما دون استوديها كواد تي في ستار تي في كل ياهي مجالدها الجيسة وركنا واحد لسعود سين دون أنيقو أه محمد موسى شامع قطب هذا ورك عالم كوجود دور كرول لنا وحا كمدا gudoomiyihii hore ee gobolka buhoodle ee xisbiga wadani ayaa waxa uu ka hadlay sidii uu dhacay shirkii golaha dhexe ee dhawaan ka dhacay magaalada Hargeysa ee xisbigaasi wadani waxa xurriyadiisa dib u helay wariye Axmed Sakaaro oo muddo 30 cisha ku xidhnaa xabsi ku yaala magaalada Burco weynaha degmada maxamuud haybe ayaa waxay doorteen xubno cusub iyada oo xisbiga kulmiyeena ku taageeray iyadoo dhawaan magaalada Gaalkacyo uu ka dhacay dagaal xoogan ayaa waxa is soo taraya baaqida nabadeed ee loo durayo maamulada Galmudug iyo Puntland akhyarta aanu jecelahay ee hawada naga daawanaysa intaasi waa qodobada warka warkaasi oo faafasan intaynaan u gelin qadar adeega bulshada.